madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaasan sheekh maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada abuudubay ee dalka isutaga imaaraadka carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynahaas sheekh maxamed bin zayid isaga oona ay ka wada hadleen nabada madaxweyne arrimo dhowra oo quseeya soomaaliya iyo imaaraadka carabta kulankani ayaa waxaa lagu lafaguray sidii dowladda imaaraadka carabta iyo soomaaliya xiriirkooda ugu wanaagsanaan lahaa dhanka amniga dhaqaalaha iyo horumarka labada dal sidoo kale waxaa laysla gartay qodobo muhiim ay ka mid yihiin in dowladda imaaraadka carabta ay 20 milyan ay ugu deeqdo dowladda soomaaliya kuwaasi oo lagu maareynayo abaaraha ba-an ee ku dhuftay soomaaliya in la fududeeyo fiisaha muwaadiniinta soomaaliyeed ee imaaraadka carabta sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in dib ay u bilowdaan duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha ee imaaraadka carabta ay ku iman jireen magaalada muqdisho waxaa sidoo kaleeto lagu heshiiyey in dib loo furo isbitaalka sheekh zayid ee imaaraadka carabta kaasi oo la xiray 2018 sidoo kale qodobka shanaad ee lagu heshiiyey ayaa waxa uu ka mid ahaa in wafdi heer sare ah oo ka socda imaaraadka carabta ay soo booqdaan soomaaliya madaxweynaha imaaraadka carabta ayaa dhiggiisa soomaaliya waxa uu ugu hambalyeeyey dib u doorashadiisa isagoona ugu mahad celiyey safarkiisa uu ku yimid imaaraadka carabta sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in dhankooda ay xoojin doonaan haddii ay yihiin imaaraadka carabta xiriirka kala dhexeeya soomaaliya sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda imaaraadka carabta sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda soomaaliya iyo weliba in ay wax ka qabato abaaraha ku dhuftay soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka isku taga imaaraadka carabta mudane maxamed bin zayid kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka ganacsiga iyo horumarinta arrimihii laysku afgartay waxaa ugu waaweynaa kow 20 milyan oo ay dowladda imaaraadka ugu deeqday abaaraha taasoo la dhex marin doono dowladda soomaaliya labo in loo fududeeyo muwaadiniinta soomaaliyeed fiisaha imaaraadka saddex inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska imaaraadku ay ku iman jireen soomaaliya afar waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii sheekh zayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka soomaaliyeed shan in wafdi heer sarreeya oo imaaraadahi ay soo booqdaan soomaaliya waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas madaxweyne maxamed bin zayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaala dowladnimada soomaaliyeed dhankiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi ay soomaaliya kala dhexeeyaan dowladda imaaraadka carabta ayaa xiriirkeedii waxa uu xumaaday 2018 ka gadaal markii lacag ka socota dowladda imaaraadka carabta lagu xayiray magaalada muqdisho taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid sharci dara ah xilligaasina uu dalka ka talinayay madaxweynaha soomaaliya ee hore maxamed cabdulaahi farmaajo balse dowladda imaaraadka carabta ayaa xiriirkeedii waxa uu dib u soo laabtay ka gadaal markii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ka raaligeliyey kadibna uu u fasaxay lacagtii dowladda imaaraadka carabta Maryan Cali Nur Maariza, CBA TV, Muqdisho.